madaxweyne ku xigeenka xubnaha golaha wasiirada gudoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga mas'uuliyiinta aqoonyahanka waayeelka iyo khayaarta kale ee fadhida dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu munaasibaddan maanta aan halkan isugu nimi oo munaasibad weyn oo aad iyo aad u ballaadhana taariikhi ah sharaf leh qiimo iyo qaayo weyn u leh xisbiga kulmiye iyo guud ahaan qaranka waxaa halkan maanta la isugu yimi sidaa ka warqabtaan waxaa soo dhow oo hadda maalin iyo laba ka hadhsan tahay shirweynihii afraad ee xisbiga kulmiye shirweynihii lixaad ee xisbiga kulmiye waxa weeye xisbiga maanta dalka ugu daaweyn xisbigaas waa xisbi weyn oo ballaadhan markastoo xisbi siyaasi ah howlihiisa iyo shirweynihiisa uu yimaado waxaa yimaada olole damac iyo howlo dee axsaabta siyaasigii ay leeyihiin oo kulmiyeba uu ka mid yahay hase ahaatee xisbiga kulmiye waa xisbi weyn oo aada u ballaadhan waxaa mar walba xisbiga kulmiye howlihiisa lagu maamulaa tala wadaag waxaa lagu maamulaa maxaan ku idhaahdaayay isqancin sidaa la ajligeed muddadan dambe madaxweyne ku-xigeenka waxaa isaguna yidhi waan tartamayaa oo guddoomiye ku-xigeenka afraad yidhi waan u tartamayaa wasiirka ganacsiga maxamuud sacad saajin arrintaasi hawsheedii xisbigu muddadaaba wuu ku jiray dagaankiisu wuu ku jiray taageerayaashiisu way ku jireen xisbiga madaxweynuhu wuu ku jiray hoggaanka xisbiga wuu ku jiray hawshaasi si fiican baa loo soo ambaqaaday si fiican baa loo soo daadihiyey golaha wasiirada xubno ka midaba iyaguna aada iyo aad uga shaqeeyey iyo guud ahaan golahuba arrinkaasi wuxuu ku soo ururay madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda somalilan isla mara ahaantaana ka mida xubnaha hoggaanka xisbiga oo guddoomiye ku-xigeenka afraad ah oo ninkii layidhi waan kula tartamayaa ah go-aan buu qaatay xisbigiisana wuu ka aqbalay raggiisana wuu ka tala qaatay madaxweyne ku-xigeenku wuxuu go-aan qaatay in uu isagu tartankaa ka tanaasulo waa go-aan dadnimo leh xisbinimo leh geesinimo leh shaqsinimo leh muujinaya haladeegiisa iyo go-aankiisa iyo tudhaalihiisa xisbiga iyo kiisa qaranka intaba madaxweyne ku-xigeenku xisbigan golihii deegaanka ugu horreeyay ee laga doortay buu ka mid ahaa hoggaankii xisbiga muddada dheer ee 12 sannadood soo hoggaaminayeyna ka mid buu ahaa wuxuu maanta dhaqaalaysanayaa waa gurigiisii iyo xisbigiisii iyo qarankiisii uu labada xilli doorasho saddexda xilli doorasho uu ka soo noqday madaxweyne ku-xigeenka aada iyo aad ayaa xisbigu uu ugu boogaadinayaa anigoo ku hadlaya magaca ku-xisbiga waxaan aada iyo aad ugu mahadnaqaynaa waxaan aada iyo aad ugu boogaadinaynaa waxaan aada iyo aad sharafteeda u huwinaynaa inuu kaalintaas mudnaanteeda iyo sharafteeda uu qaatay madaxweyne ku-xigeenku sida la ajligeed baan shirkan jaraa'id maanta u qaybinaynaa isagaa shirkan jaraa'id markaa maanta ahmiyaddiisa iyo mudnaantiisa leh madaxweyne ku-xigeen waanu kugu mahadnaqaynaa madaxdii xisbiga iyo madaxdii qaranka labadaba waad ahayd nin maalinta madaxtinimadiisana garanaya qarankiisa iyo xisbigiisana badbaadinaya unbaa go-aan qaata